xornimadii caawa ayaa weerar waxaa lagu qaaday hoteelka lagu magacaabo Xayaad oo ku yaalla agarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo lala beegsaday agarka hoteelka iyo afaafkiisa hore sida loo sheegay, waxaa la tilmaamay in kooxo hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa waxa ay soo gaareen gudaha iyo hareeraha hoteelka iyaga oo dagaal toos ah la galay kooxihii weerarka soo qaaday gudaha hoteelka Xayaad ee magaalada Muqdisho. Hoteelka, haddii aan sawirkuud ka bixiyo, waxa uu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa inta badan halkaasi taga dadyowga ku nool magaalada Muqdisho oo u badan oo dhaqameedyo. Xilliyada galbihii oo kale hoteelka aad ayuu u camiran yahay, marka jimcaha ay tahayna waa ay kasii daran tahay. Xilliga weerarka lagu qaadayay ayaa waxa ay ku beegneed hal saac iyo daqiiqado. Xilligan aan idinla hadlayo oo saacaddu ay tilmaamayso 8:00 fiidnimo iyo qadaro daqiiqo ah, weli waxaa soconaya dagaalkii ka dhex socday hoteelka Xayaad ee magaalada Muqdisho. Rasaas goosgoos ah ayaa la maqlayaa, mararka qaar qaraxyo ayaa ka dhex dhacaya. Xaalku aad ayuu u cakiran yahay, lama qiyaasi karo xaaladda hoteelka iyo sida ay ku sugan yihiin dadkii ku jiray gudaha hoteelka, kuwii joogay iyo kuwii dekanaa intuba. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo booliis ayaa iyagu waxa ay gudaha u galeen gudaha hoteelka, iyadoo la maqlayo risaas mararka qaar ay isweydaarsanayaan kooxaha ku jira iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay in ay ku sugnaayeen hoteelka, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in ay dhaawacmeen. Dad aad u fara badan ayaa tuban agagarka meesha dhibaatadu ay ka jirto. Ehelada dadka lagu tabayo in ay ku sugnaayeen hoteelka Xayaad ayaa buux dhaafiyey agagarka halka ay wax ka socdaan, balse ciidamada ammaanka ayaa xakameeyey dhaqdhaqaaqa goobta. Tiro ambalaasiya ayaa gudaha u galay, saxaafadda looma ogolo, rasaas ayaa dhacaysa. Waxaa la sheegay in ambalaasyada qaarkood lagu daabulay dad ku dhaawacmay weerarkii lala beegsaday hoteelka Xayaad ee magaalada Muqdisho. Ilaa haatan ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda ama warar hordhac ah oo kasoo baxay dhanka dowladda oo looga hadlayo weerarkani, mana la ogaan karo khasaaraha rasmiga ah. Kulliba waxay noqon doontaa markii weerarkan uu soo afjarmo in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaad ee magaalada Muqdisho. Haatan gudaha ayaa la iskula jira, mararka qaar risaas ayaa dhacaysa, bambooyin ama qaraxyo ayaa gudaha laga maqlayaa. Wixii warar ah ee kusoo kordhana waxaan idin kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Wararkayaga dambe haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.